madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigu hoggaaminaya ilaa habeenkii xalay toola ku sugnaa xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka arooryadii hore xadhiga ka jaray mashaariica horumarineed oo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ka fuliyeen magaalada Berbera. Mashaariicahaasi oo ay fuliyeen kadib magaalada Berbera iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera, mashaariicdaasi oo isugu jirta fiditaanka lagu sameeyey gudaha dekedda magaalada Berbera iyo weliba qalab cusub oo ay soo iibsatay dekedda magaalada Berbera. Maareeyaha dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoolxool ayaa madaxweynaha Soomaaliland u sharaxay horumarka dekedda magaalada Berbera lagu sameeyey. Waxa aanu sheegay in maareeyaha dekedda magaalada Berbera xilligan isku filan tahay dekedda magaalada Berbera ayna la tartamaysa dekedaha dhiggeeda ah iyo weliba kuwa caalamka. Qayb ka mid ah loomanka dekedda oo la qabtay muddo sanada lagu qabtay halkan dekedda Berbera. Qaybtaasi waxa weeyaan eryaheedu waxa weeyaan waa 10 km², waxa weeyaan waa 2500 km² ayaa galay. Intaasi kadib ayaa waxa kale uu madaxweynaha Soomaaliland xadhigga ka jaray dhismayaal tiro badan oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ka fulisay, isla gudaha magaalada Berbera iyo weliba laamiyo aad u tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Berbera ka hirgelisay magaalada gudaheeda oo sahlaya isu socodka jidadka magaalada Berbera iyo xaafadaha dhexmara sida waddada weyn ee dheer ee isku xidha magaalada Berbera iyo xeebta weyn ee Batalaale. Iyo waxaa kaloo ay maamulka dowladda hoose soo bandhigay gaadiid aad u tiro badan oo ay iibsadeen oo gaadhaya ilaa 3 gaari. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u sheegay in ay muddooyinkii ay joogeen ay qabteen dhismayaasha tiraha badan leh ee laamiyada iyo weliba baabuurtan gaadiidka ay soo iibsadeen muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo maareeyaha dekedda Berbera iyo laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ku ammaanay waxqabad buuxa oo uu sheegay in ay qabteen intii ay shaqaynayeen. Waxa aanu kula dardaarmay in ay waxqabadkooda intaasi ka sii labin laabaan. Waxaa kaloo aan aad ugu faanaya oo aan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Saaxil iyo achievementka waxyaabaha waaweyn ee qiimaha leh qabteen aynu arkaynay ku wareegana ilaasaaka aynu ku wareegana magaalada iyo gobolada intaan soo maray gobol degmaan soo maray oo dhan hawlahaasi wax lagu faano weeye, wax qaranku ku faano weeye, wax gobolku ku faano weeye, wax anigu ku faano weeye, wax ummaddu ku faanaysa weeye. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan hawsha halkaa ka sii fulinno oo ka sii wadno mas-uuliyiinta halka ka shaqeeyey hawsha gacanta ku hayana. Waxaan diriyaa baliya bogaadiga weyn been ayaan u dirayaa iyo shacbiga reer Berbera intaba waan leeyahay halka aan ka sii wadno, aan ka sii fulinno, waantaasi rugaysa dhiyaana. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud waxaa kale oo dhagax dhigay laybareeri ay ardayda gobolka Saaxil wax ku akhrisan doonaan. Qaar ka mid ah salaadiyiinta gobolka Saaxil ayaa iyaguna madaxweynaha Soomaaliland shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey, isagu madaxweynaha Soomaalilandna shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoolxool. Inkastoo aanay mas-uuliyiintaasi mashaariicaha horumarineed ee sameeyey, madaxweynaha Soomaaliland aanay wax faallaaya wax warbixin ka siinin kharashaadka guud ee ku baxay mashaariicahaasi ay sameeyeen, balse xadhig ka jaris keliya lagu soo koobay. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxa uu kasii usii watay dhinaca iyo gobollada bari ee Soomaaliland. Mubaarak Cismaan Siciid, Samse TV, Berbera.